هبي عبدي حد وحي مدو سقال سنوضا لدالا دعيسا حنوكا سيبي لفاها دباركا دخاتير اي سي چوكتا ولحرير اي سي وحي ايمي كو شاگين ان اي دلوشمين غار كميدا لفاها دباركا حالة ديدنا ان اي دخاتير تا قدوه وحبكا قبن كرين وحي شاگتي ان اي يدو لتعال اي سي دخاتير اي لحرير اي سي او نلوشي دا دبر اي سي حد سي اي كا اوود بداتي وان اي هايسان دقالا اي كو تاكتور دختار dibadeed waxay bulshada muslimiinta hay'adan Soomaaliyeed ba ka codsanaysa inay soo caawiyaan caafimaadkeedana wax ku darsadaan iyadoo lagu guda jiro maamihii khayrka badnaa bisha barakeysan ee Ramadaan waxay walaalaha muxsiniinta ka codsanaysa inay wixii ay awoodi karaan ugu soo hagaajiyaan numbarada shaashada ka muuqda magacaygu waa Hibe Cabdixaad 15kii ayaan xanuunsaday babarka ayaan ka xanuunsaday dhaqtarka la dhigay waxaan baa la iga helay waan 6 bilood baan qaatay waan ka baxay taran si dambe waan yeelan waayay dhaqtarka kale ayaan maray dhabarkay xanuunkiisi waxba lagama dawo ilaahay lagama karan 17kii hadana bishii 7aad qalliin la igu sameeyay oo la qalay qalliinkii ka bacdi 3 bilood ka bacdi ayaa lagu yiri waxa kugu jirta dhaacan baa kugu jira Itoobiya waan tagay waxba hadana tii la iigama qaban dhaacankii xanuunkii dhabarkii ayaa ka sii daray dhakhaatiirta maan tagay iskaan soo galbay yiraahdeen waan galay lafaha cuduud kugu jiraan bay yiraahdeen waxba alla dawo igama siinin imika bishii 17aad ayaan tagay Itoobiya waxa igu yiraahdeen lafaha dhabarka khafiifay saddex bilood maqno waan ku noqday waxay igu yiraahdeen waxba halkan lagaagama qaban karayo marka wixii aan dee qaban karayna anigu waan qabtay waxna imika ma awoodo ummada islaamka ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan maadaama dhaqtar aan halkan waxba lagaagama qaban karayo leeri ilaa Itoobiyadan soo kee shana muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan wixii ay tari karayaan ay igu soo taraan ay qabtaan ubadiyo abaan waratoona malihiin alla mooyaane mas-uuliyadeeduna cid ay saaran tahay ma jirto marka ummada muslimiinta waxaan ka codsanayaa islaamka in waxay qaban karayaan ay qabtaan maadaama mas-uuliyadeeduna cid saaran tahay ubadiyo abaan waratoona aanan lahayn alla ayaa inoo naxariisanaya marka inagu dhulka isaga naxariisano وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سين بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوما عليا قيمة جاوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا